فردي بقول يلحي تمنادي قلها وسيرة الشمورية الصومالي لأنه شر قدومني مدحناها الشمورية الصومالي لأن مدن موسى بيح عبدي كنا وهلني مدحنا كعينك الشمورية الصومالي لأن مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أي وربحين جود الله حرد أمني قد ذلك قلوه كجد جيستي وسير كعينك وسارد أريمها جودها إيه الشمورية الصومالي لأن مدن عبد الله حسين محمد وحا كلا وقلوه الضوض إيه فلانغين دير كي شيء أريمها دقالها ذلك مالغشيغا وحسو صار كي يهورو مرين تاريمها بلشدا اي جمهورية دا سومالي لان سيدو كلا قلوه وحو لفقوري مصيبة دا دبكا كسو نغنق داي سامين تانو كو ياشا داقالاها دالكا سيدا دراد يدو حو قلوه اسلاقا تاي إن لغفي چگنادو خسارها او دبكو كينو اسلامر كان سيهو فن لو بارو اريمها دليي دببكي قبصدي سوقيدي واوينا اي وچالا اي واهين waxa kale oo guluhu soo jeediyay in hay'adaha dhaqaalaha mid dawladeed iyo kuwa gaar loo leeyahay ba inay dardar geliyaan kobcinta dhaqaalaha dalka lana dhiri geliyo maalgashiga shisheeye iyo ka gudaha ba dhinaca kale golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa loo qaybiyay qabyo qoraalka xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka xanaanada xoolaha oo ay soo diyaarisay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyn فردiga golaha wasiirada ee 116aad waxaa laga soo saaray qodobadan koow in la xoojiyo difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meelna looga soo wada jeesto sidoo kale la xoojiyo loona feejignaado amniga gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland laba waxa golaha codka antaaga ku ansixiyay qabyo qoraalka xeerka hawlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dawladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xeerkan cod geliyay xeerka hawlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dawladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi mar aan ka hadalnay oo aynu maantii dhaweyto shirkii noogu dambeeyey wixii ka bedelkii iyo ay ku soo dirayeen dawladdii shaqada ku lahayd hay'adda ku shaqada lahayd oo soo dhameeyey inaynu maanta isagana u qaadno cod sida aynu maanta hore u dhammaynay wixii ka qaldanaa aynu u saxnayn isaga garanay إنه عضو قادم أنت أو قول إنه سياق كهر قرار حير كه حقسين تشغل هذا الولد يا ولد قبل عن تهوتك واي هل دتيو يا ديدا يا كامصي سيالة تمشوا عز مديدنا هل باك كامصي saasu ku hirgal xeerkaas waxaana xubnaha golaha wasiirada cod aqlabiyada ku asxiyeen qabyo qoraalka xeerka hawlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dawladda Soomaaliland